fadhigii golaha wakiilada Soomaaliland oo uu shirku doominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golaha wakiiladu waxa ay ka doodeen xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanada ka soo jeeda bariga gobolka Sanaaga ayaa ka hadlay in aan deegaanada Baran iyo bariga Sanaaga xukuumadda Soomaaliland ay ka gaabisay waxqabadka dhinaca adeega aasaasiga. Waxaana hadallada xildhibaanadaasi ka mid ahaa dhaqaalaha dowladda ugu jira tuubeesajeej wax la yiraahdo mashaariicda gobollada bariga. Markii xaaladaasi timi in si degdeg ah loo baxo madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada dhammaan in meeshi la tago laga jawaabo dareenkii shacabka. Shacabku ilaa hadda way ogol yihiin dalka iyo dalkuna waa Soomaaliland. Laakiin markii dowlad kaloo dhigaaga ahay meeshii timaado aad salaf garayn kari weydo waa nasiib darro. Tan kale xaaladda xagga ka taagan gobollada bariga sidaa kuma samaynayso haddii dowladdu ay tallaabo qaadi weydo xagga ka cad in maamulka Soomaaliland runtii ka kaftoomay deegaanada bariga Sanaaga ka soo jeeda xildhibaan ka ahay deegaanada naftiyanaba ka kaftoomay lagu fogaaday oo gudlaamay ka tirsan yihiin oo Soomaaliya taagisiino waxaas oo dhan baa jira waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha ay dayacday oo xukuumaddu dayacday. Anigu xildhibaan dad tabasal dad kullu inta waa ka hadlayay miliyaha meel kasta ninka ka barnaatiya golaha oo aan lahaa barnaamijka wax dadka xaalado xukuumadii hore iyo tanba waxa loo dhintay haba yaraatay ma jirto waxaa ka hadlayay noocaas ay ahayd oo lahaa waxaa laga dooni doonaa cirka waa halkii maamadii ay ku kala saareen odagii wuxuu jiraa marsa gaahiye dadka saan bariga Sanaag ayaa baa iman doonta iftiin lagu raaso maalintii bay taagan tahay maanta. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo isna ka qayb qaadanayay dooda golaha ayaa waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay in dastuurka Soomaaliland dib loo furo. Waxaana uu yidhi dadku way isku fahmi lahaa ee lagu heshiin lahaa ee siyaasadda kow waxa ka ah furitaanka dastuurka. Haddaan dastuurka la furin, khaatumana iyo gobollada deegaanadaasi Soomaaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaan golayaasha sii fadhin fadhihi karo. Haddaan dastuurka la furin oo siyaasiin loo heshiin oo aan wax la wada yeelan, markhaati beenaale dambe kama samayn karno. Geesta kalena xildhibaan Siciid waxa uu ka hadlay dibudhac ku yimaada doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo casaabta qaranku isku maandhaafsanaaye maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana uu yidhi kow madaxweynaha waxaa looga baahnaa waa himi doorashooyinka hadda waxa la isku haystaa kow waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka xeerkii goluhu soo gudbiyay weynama yaala. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo 4 million ayaa lagu xukumay, 2 million buu horuu siidaa wayna ogeyn dhammaanteen midii aynu ka daadanay iyadoo doorashada soo dhaweyn buu 2 million oo dolaar wuxuu ku wareejiyey guddidii doorashooyinka. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeelo daneeyayaasha doorashooyinka tiina waqti Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashe diidaysa meel xunbay ka ursataa maqaar in diidmo un lagula dul wareego la yidhaahdo haddeer kuwan kale yari xildhibaanadii golaha wakiilada imnahay xeerka inagaa samaynay deqodaan dhamaysto xisbiyadii waa utagan waxay ahayd 9 ka dhiga ma isagaas ma muusa ku dhici karo 9 ka dhigkara anigoo anigu iyo xildhibaanadu aanay golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin muuse xagu ka keeni madaxweynuhu maba keeni karo sharcina maa weliba anbadiidi ku daro anigu waan qabaa 9 in laga dhigo laakiin 9 sidii looga dhigi lahaa dee Faysal iyo cirro intay hor fadhiistaan 9 ka dhigi lahado sidii halow halowdii berigii lagu hadlay 6-5 ka dhig 6-5 ka dhig laga dhigi maaye waxa weeye xeer bay u baahan tahay. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.